دولان كسفك بلاران اي هولغل كردام يسترك واتشيغا كواد اي حرين تدالك اي لغو باعسان ايا قوارش تكو قوضان سان ديگان دا باريغا كردود ايا حقيتيه قوليه اوغو هرييي عيدا ما كترسان حوغ الدالك اي كواد ديگان كا اوكاد اقاقي دقمدا محاس اي قبل كهيران ايا لوريغي ديگان كا ورحو او يساقب دي حيث مليشيات كي كوحدا قبل كي دوسيه دا عيو اي الشباب قرعيل عيدا ما يسوغو تراه ليه يدا حاقو ديرر كا اي دادك ديگان كا اي كوا حوغ الدالك او هرقع ايو قدوميه دقم داسي ايا قواريج تاكا ساري ديگان دا كلا اه دا دالي حبر عرر حين فردود ايا تشاو او دمان تو خوص تاكا دقم دا عيل بور اي قبل كا قل قدود مقالة دا دوس مرهب عيدا ما هبين نما دي حالي كدقاقي ايا قلالا يد ديگان كا عيل لهلي او يو تيران وحكا ير طبان كيلومتر ايا غا او مصدي اي وداد كسي تيران كو قوليستي بربورين تفريسما مليشيا تكولا هايان ديگان دا سيني داقو ايا دو مود لي اي قبل كا قل قدود marka laga reebo ninooyin ay ku aarteen wadooyinka deegaanadaasi gala oo lagu guuleystay soo saaristooda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankuba laba kulmin wax iska caabira galcad oo iyana galgaduud ka tirsan waxa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka general ibraahim sheekh muxyiddiin oo hoggaaminaya cul xoogan oo qayb ka ah howlgalka lagu qabanayo degmada facaweyn ee ceelbuur si go'doonka nololeed looga qaado bulshada deegaankaasi ee qawaarigtu muddo dheer ay duuleysanayeen sidoo kale ciidamada aad u fara badan oo ka dhaqaaqay cadaado baxdo wasil iyo xara dheere ayaa iyana fooddo ku haya deegaanka qawaarigtu horey u maamuli jirtay oo ka mid yahay deegaanka xiin dheere balse haa badankooda isaga bixin kadib markii ay dareemeen culayska xoogan ee soo food saaray waxaa muuqata in si habsami leh uu u socdo guulo muuqdana lagu daahfuray howlgalka dhammaystirka wajiga koowaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo qawaarigta kadib 16 habeen oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud caasimadda galmudug u joogay agaasinka howlgalkan oo muhiim u ah qorshaha guud ee ka taqallusida qawaarigta howlgalku waa mid si xawli ah ku socda daqiiqadba daqiiqada ay ka dambeysana la filan karo guulo hor leh oo ay gaaraan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya dhinaca horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka go'doonsan ee qawaarigta kaga sugan bariga galgaduud tala fara uguma jirto ma jirto wada u furan oo ay kaga cararaan culka xoogan ee ku soo wajahan waxaana u bilowday maalmo mugdi ah oo ay guranayaan mirihii ay beerteen ee tacadiga iyo gabood falka ka dhanka ah dadkeena waa dhab waxaan joognaa dhammaadka maalmihii maafiyada al-shabaab.